waxaa arkay marka dadkii la saarnaa 4 qof oo mid walba meel u yaal mid wuu naga sii shisheeyaa mid wuu naga dambeeyaa mid dhinac kale u yaala mid dhinac afartoodii qofba meel u yaala qofba meel u yaala macnaha intuu gaariga rogmanayay ee afartoodii daaqadaha ka baxeen daaqadaha iyo muraayada hore baawarka meesha ka burburtay way faniineen kulligood qof oo soo xirnaan ma jirin way faniineen kulligood marka aan laga reebo waay waxaa is leeyahay maadaama madaxii meesha la galay iyo waxaa isku kay qabtay ma garanaysaa kursiga hore kii dambe waay laakiin tiimkii kale ila socday waa kulligood waa ka dhaceen بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم خياري كلنتي wanaagsan kusoo dhawaada hanolaato aniguna waa yaan la Xuseen Cabdi barnaamijkan waa barnaamij dareenkiisa leh oo ku saabsan xaalad adag oo dalka ka dhacday gaar ahaan geerida Allah u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud oo ka mid ah musharaxiintii u tartamaya madaxtinimada Puntland oo geeriyooday dabayaaqadii 2023 Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud waa ku faraxsanaan kula kulmo walaal soo dhawow waxaad ka mid ahayd kolonyadii la socotay Allah u naxariistay musharax Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud oo 19 December 2023 ku geeriyooday wadada u dhaxaysa Boosaaso iyo Qardho waxaan ognahay Puntland waxa ugu badan ee geeridu waxay tahay shilalka marka laga hadlo Puntland guud ahaan bal dhacdadaasi iga sheekay sidee wax u dhaceen haddaad xusuusato bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore ayaan loo salaamaa adiga iyo tiimkaaga hanolaato waan idinkaga mahadcelinaa barnaamijyada qiimaha badan ee bulshada u soo gudbisaan ku saleysan taariikhii Soomaaliya iyo xogo badan oo bulshada ka daahsoon oo aysan war u ahayn oo markaas bulshada u soo gudbisid waxaan rajeynaa mustaqbalkana in buugaag laga qori doono haddii xataa ajaan soo heli weysid in bulsho kale ay ka faa'iideyn doonaan wareysida qaada buug iyo waxa laga diyaarin doono insha Allah si keeda ugu noqoto bulshada Soomaaliyeed intaas kadib oo ku faraxsanahay in maanta aniga ka mid noqday dadka ka soo muuqanaya hanolaato muddo 15 sano ka hor ayuu ka dambeysay in dib aan isku aragno oo ku faraxsanahay runtii ayaan la dhacdo cajiib ahayd Sultan Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud Allah u naxariisto waxaa ka mid ahaa tiimkii la socday magaalada Muqdisho ka raacay waliba gaarigii gadoomay ayaa saarnaa oo 5 qof ku saarneen 4 jeer oo gaarigii isrogay kadib markii wadada uu ka baxay oo garanaysa dhulka Puntland gaar ahaan marka la eego shirka goobta ka dhacay anagoo Boosaaso iska soo baxnay Qardhana ku socna tuulo la yiraahdo waaciye ku dhow ayuu shirka ka dhacay dhul iska dhagaxa oo adag oo buuraley ah oo xaaladiisa fahmi kartid oo ahaa gaarigii halka ku gudoomay 3 jeer isrogana markii ugu dambeysay meel god ayuu ku dhacay shanteen qof waxa ahayn musharaxa Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud Allah u naxariisto gudoomiye ku xigeenkii hore gobolka Karkaar Yunis Cali Faarax oo asna musharaxa qaraabo dhowna ay ahaayeen oo nala socday wiilkiisa curadka musharaxa Kamaal Cabdicasiis iyo wiil yaro Cabdulle yiraahdo oo abti uu ahaa musharaxa waliba hooyadii madi ku ahaa iyo aniga shanteena gaariga ku saarneen waxaana la socday gawaari kale sida gaari ciidan ay saarnaayeen u badan wiilashiisa suldaanka oo staff u ahaa 12 wiil oo dhalay suldaanka staffkiisa kamid ahaa oo ilaalinaya soo oo baabuur saarnaaba aadi waay marka yani qadar ayaa jirtay qadartana marka qofka waqtigiisa uu soo galay cid ka celin karta ma jirto waay waxaan ka bilaabaynaa Kaamilo see ku bilowday safarkiina meeshuu ka bilowday bal ii sheeg iyo xaaladda la xiriirta bal ilaa aad soo gaarteen meesha uu shilku ka dhacay waata horta marka hore suldaanka wadamada carabta ku maqnaa gaar ahaan Cumaan uu jiray marka doorashada soo dhawaato soo ama baxay wuxuu ka soo bilaabay Muqdisho magaalada Muqdisho halkaana kuna soo dhaweyn loogu sameeyo hore wuxuu uga tirsanaa jiray musharax intuu noqon ka hor odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed gole ay ku midaysan yihiin wuxuu ahaa afyeen muddo dheer ayuu markaa la shaqeynay dhanka kalena wuxuu ahaa wuxuu lahaa foundation samafal oo la yiraahdo Afgaduud Foundation oo bixin jiray dadka tabaaleysan inuu caawiyo iskuulada iskuul Qardho ku yaalo gaari markaas uu iibiyo xataa gaari cusub si ardayda ka fog iskuulka gaariga loogu keeno nin noocaas markiis hore ahaa Muqdisho markuu imaanay xataa tiimkii odayaasha dhaqanka
waxay ku qabsadeen muxuu uu soo sheegi waayey xilligu imaanayo si soo dhaweyn loogu sameeyo airbortka loogu tago maadaama nin musharax u yahay asi marka fikir wuxuu qabay musharaxiinta fikradooda ka duwan oo wuxuu lahaa aniga ma ogoli in hooyo iyo dhalinyaro baagamudo ah hooyo dhibaataysan inta lasoo saaro qoraxda liisoo istaajiyo inta diyaarad kasoo dego haddana laba daqiiq kadib lagu sawir laba daqiiq kadibna gaari mukeefa lagu qaado dadkii halkaas uga dhaqaaqo ma ogoli dhihi jiray waxay mudan yihiin aniga inaan u tago maadaama marka uu saa fikirkiisu ahaa soo dhaweynta uu diidanaa mar kale oo uu safrayna Puntland aniga safarkii ugu horeeyay Puntland ku tagana way ahayd runtii magaalada Boosaaso marka Muqdisho soo dhaweyntii dadka ka carooday oo yiri ninkan inuu noo sheegay ahayd inuu Muqdisho si uu soo dhaweeyo marka maadaama uu sheegin uu yimid laakiin waxay qabteen xaflad soo dhaweyn ah oo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo qaybaha kale bulshada xafladana uu ku soo bandhigay runtii wuxuu yiri qodobka kaliya kaga duwanaa musharaxiinta kale waxa weeyaan inaan ogoleen in soo saaro liisoo saaro waajibkayga waxa weeyaan uu yiri aniga inaan u tago dadka marka siyaasiyiinta kale wuxuu kaga duwanaa sidaan ognahay madaxda Soomaalida taariikhda dheer marka la fiiriyo waxay lahaayeen in dadka loo soo saaro oo ay markay imaanayaan lagu sawiro daqiiqad gudahoodna baawr uu dhex galo ka cararo dadkii meesha taagan wali intuu salaam kala salaamo marka way ku raaxaystaan madaxdu Soomaalida gaar ahaan dhaqankaas ah in dadka ninba dadka badan ee loo soo saaray intuu leeyahay yani waxay ka qiyaas qaadanayaan intuu leeyahay rabitaanka bulshada rabi karaan rabitaan la soo qasbay rabitaan waxa asiga uu abuurayo goobta soo dhaweynta xamra dhamaatay waxa dhaadeen Boosaaso aadne marka Boosaaso xilliga aadeen waa la ogaa saas daraadeed dad badan isku soo baxay magaaladu ku noolaana way ahayd deganaa hadalka waxa jirta taariikh oo halkaas kaga tagay wuxuu yiri aniga ma ogoleen in bulshada la soo saaro laakiin haddii dhacday in la soo saaro ma noqonayo qofka ugu horeeya ka tagay meeshaan waxa noqon doona qofka ugu dambeeyo oo ka tagay ficlan way dhacdayo ilaa heer ay protocolkii ku qasbaan wuxuu sii joogay goobtiisa marka isagoon ogolhin Boosaaso dad loo soo saaray marka mar haddii la qasbay oo la yiri dad badan lagu soo saaraya waan ognahay dad kambeynaraha jiro waxa jecel oo ka shaqeeya ayaga laftooda ka faa'iideystay marka wuxuu yiri aniga dadkii ma noqonayo qofka ugu horeeya ka carara dadka waa ugu dambeynaya qofka ugu dambeeyo meesha ka tagaa noqonayo ku yiri ma dhicin saas sababtoo ah marka qofka musharax uu yahay isma maamuli karo bulshada ku hareereysan protocolka ah oo amniga ah oo yani durbadiiba waa la soo cararo waa ka soo tagnay waxa kale xasuustaa wuxuu yiri dadka baahiyaha gaar ah qabo ligama celin karo qof ilaa qof jiisa ligama celin karo ku yiri halisoo dadkaas yani wax shuruud lagu xiray waa ogtahay qofka musharaxa dadku uu imaanayo way soo salaamayaan qaar u soo shaxad doonanayo marka wuxuu yiri bulshada dadkaas tabarta yar ama baahiyaha gaar qabo way iiga dhex socnaanayaan dabcan dadka kale haliisoo daayo caadiyan uu caawin jiray nin gacan furan oo ahaa oo waliba aad iyo aad dadka baahiyaha gaar qaba yani ugu naxariisto ahaa mar kale safarkeena ka xigay wuxuu ahaa in aan ka tagno Boosaaso oo aan tagno magaalada Qardhana waa halkii uu ku dhashay qayb kamid ah familkiisa degan marka Qardho magaaladii uu ku dhashay haddii Boosaaso saa looga soo dhaweeyay magaalada ku dhashay maxaa ka filaysaa dadkii waxay yiraahdeen waa soo dhaweyn oo sameeynaa xoolaha la qalay dad far badan isku soo baxay qorshaha wuxuu ahaa maalinta Talaadada 19 December in aan tagno magaalada Qardho subaxdii aroor hore ayaa Boosaaso ka dhaqaaqnay anagoo u socono Qardho waxa ku baxnay ilaa 3 gaari 3F ama cabdibile nooceeya yiraahdaan Soomaalida oo ciidan uu saaran yahay iyo 2 gaari oo Leyla Calaawi ah oo tii aasarnay waliba wuxuu ahaa gaari cusub oo markaas dekada sidii looga soo dejiyaa dabcan markii magaalada Boosaaso magaalada markii hore ka soo bixinay gaariga saarnaa wuxuu ahaa gaari suldaanka uu saaray mooyee kan kale laakiin markii magaalada aan ka soo baxnay oo magaalada banaankeeda halkii ciidanka naga soo raacayeen aan soo gaarnay yaa qayb kamid ah ciidankii oo gaariga la saarnaa suldaanka waxay u wareegeen gaariga cabdibilaha taas marka waxay keentay in gaarigaas ka soo wareego gaariga suldaanka uu saarnaa si maadaama suldaanka aan wada soconay wax qorshaha ugu badan xaggu tagana wuxuu ahaa maadaama aan kala shaqeynay arrimaha campaign-ka in oo teamka campaign-rada ah ee qaabilsan meediyaha in aan tababarna siiyo khibradeeda la soo wadaago in cabaarna soo caawiyo kadibna dib u soo laabto magaalada Muqdisho soo marka dawla wadataan waa baxdeen marka safarkii oo bilowday
baarito ka bilaabanaya boosaaso safarka marka maalintaas ma xusuustaa waa maalin talaada ah 19 bishii December kadib markii aan dhaqaaqnay suldaanka saa hore kugu sheegay ma ogoleen in dad loo soo saaro haddii lagu qasbanaaday in dad la soo saarane haddana waxa uu ku qasbanaaday inuu isku dayo inuu u dhaqsado oo aysan qoraxda wax badan taagnaan gaariga marka annaga aan saarneen waxaa wada musharaxa naftirkiisa oo cid kale ma wadin gacantiisa ku wada gaariga gudoomi doona haa waay xataa markii hore waa isku qabsanay oo protocol ahaan adi ma wadaysid laakiin markii dambe waxaa isku raacnay in marka loo dhawaado magaalada Qardho laga wareejiyo in gaariga asiga uu kaxeenayo waxa keenay nin mutawaadic ahaa ma jecleen in ma garanaysaa maamuus gaar loo sameeyo in bulshada uu ka dhaxbaxo ma jecleen wuxuu dhihi jiray hadii madaxweyne ka noqdo Puntland oo soo baxo madaxtooyada ma degi dooniye waa u soo shaqo tagi doona xafiis ku shaqeeyo noqon doona laakiin sida bulshada kale guryahooda ugu noolaadaan markii ay shaqada ka baxaan baa sameyn doona walaha in uu nin maamuuska jecel ahayn waxaa sidoo kale cadeen ama daliil u ah wuu awooday inuu iibsado gaari xilligu Muqdisho joogay lacag uu haystay walaalkii la dhashay Cabdirasaaq Afgudud wuxuu ahaa taliyaha hoggaanka caafimaadka ee booliska Soomaaliya horena Puntland ugu soo noqday taliyaha booliska wuu awooday in uu ka codsado in uu siiyo ciidan staff noqdo maadaama musharax madaxweyne haddana taasoo meesha taalo wuxuu ku qanacsanaa bulshada si uga dhax bixin inuu bajaaj raaco Muqdisho markaan joognay bajaaj aysan raaci jirnay Xamarweyne lambar 4 meel kasta u baahno bajaaj caadi raacay xataa laga yaabo mararka qaar in habeenkii aadaan oo ayaro lugeeno oo laamiga iska lugeeno nin bulshada laga dhax garan karo ma ahayn nin suwaalay ma ahayn way mutawaadic ahaa way marka waad socotaan gaariga gacantiisa ku wada marka waxaa dhacday amar ayaa qoran suldaanka wuxuu daahsaday gaariga Cabdibilaahi inaga horeeyay wuxuu leeyahay gaariga ma soconayo ma dheereenayo maxaa qaldan waa degdegsanahay dad waayeela ahaa qorax iyo taagan wuu baasay Kamaal oo wiilkiisa curadka ahaa iyo aniga qabsanay suldaan protocolka san maahan gaariga ciidanka waa inaan ka dambeynaa oo aan la soconaa wax walba iska dhici karo waa celinay haddana wuu daahsaday mar kale haddana baasay labaad mar labaadka haddana sidoo kale ugu dhignay haddana waa celinay marka xawaaro sare ku socdaa xawaaro sare ku socnaa markii labaad celinay markii labaad gaariga Cabdibilaahi xataa xawaariis xogo uu ku yara diray haddana saasay tay ku filnaan weysay wuxuu yiri macquul maahan in saan u daano mar saddexaad haddana baas gaariga Cabdibilaahi markii saddexaad gaariga baasnay isaga aamusan marka aniga Kamaal marka hore ku celinay waa qabana dhowr jeer moogtay faraha ka qaadnay waa xawaareyna sidii ku socnay waxaa tagtay baabuurta dhanba gawaarida kale ilaa kala lunno oo arki weyno yani aad u kala fogaanay sababtoo xawaaraha ku socnay xawaara inaba caadi ma ahayn marka gaarigana gaari cusub ahaa soo nooma xirneen dad waxaas keenay iska caadi sida ku soconay mar u dhownahay tuulo la yiraahdo Waaciye oo isleeyahay markaas kala bar safarkiin waa soo qaadateen bar kala idin harsan yaa waxaa haddana soo celinay mawduuca gawaaridii ka soo tagnay iyo wax la xiriira kadibna waxaa ku qancinay suldaanka in xawaaraha u dhimo si ay gawaarida kale loo soo gaaraan oo marka shirka uu dhacayo xawaarihii zaidka kuma socon waa ka yara duwaneen marka meesha aan maraynay meel yara goolad camal ay ahayd xilligaas saacada fiiriyay 4 saac iyo 8 daqiiqo meelahaas ay ahayd oo subaxnimo marka waxaa isiri maadaama ay ku harsantay 1 saac wax ku dhow oo safar yara gama markii dhinacayga waxaa fadhiyay wiilka yara Cabdiweli oo abtigu u yahay suldaanka Allah naxariistay oo hurday mar hore dhinaca shishana waxaa fadhiyay Kamaal curadkii oo suldaanka anigan dhaxdooda fadhiya suldaanka gaarigooda shirka horena waxaa fadhiyay Yunis Allah naxariistay oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Karkaar marka ookiyaalaha iska bixiyay inaad jiifta isku diyaarinay marka hurdo intaas wadada ku sii jirno telefoon u soo dhacay gudoomiye ku-xigeenkii waxa laga soo wacay Qardho dabcan Qardho telefoon naga maysan deyn marka boosaaso ka soo dhaqanay inta wadada ku soo jirnay dhowr jeer oo isku xigay soo wacayeen telefoonkii oo suldaanka iyo telefoonka oo gudoomiye ku-xigeenka labadaba oo ay weydiinayeen xagee soo maraysan marka meeshaas ay marayso
taleefankii uu qabtay gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ku yiri qof la hadlay waxaa soo maraynaa tuuladaas tuula fulaan ma xasuusto magac uu sheegay suldaanka marka wuxuu yiri hadhiin tuula fulaan soo maraynaa waxa ku tiraahdaa tuula fulaan soo dhaafnay mid kale oo asna sheegay marka tuulada la soo dhaafay buu asaga ka wadaa mise mid kale oo la joogin maya ani saa u fahmay suldaanka wuxuu ka wadaa tuulo la soo dhaafay in loo sheegay liraa tuula heblaay waa soo dhaafna liiraado dabcan Yonisna tuula hebla marayna wili waa tuulo kale asna uu sheegay labada tuulaba ay sheegeen iyo goobta ku sugan saddexda nima kala saari karo sababta Puntland markii ugu horeysay oo atagay ahayd intaas kadib marka waxaa maqlay mar qura Kamaalo leh aaba gaariga soo celi waa markuu gaariga rogma rabo waa soo madaxaas la soo baxay labada kursi ee hore fadhiyaan labada mas'uul dhaxdooda madaxa ka soo yara saaray anoo rabay inaan fiiriyo gaariga soo celi iyo cidda laga soo celinayo iyo xaalka waxa arkay marka gaariga oo lugta la sii dagayo oo wadada ka sii baxayo iyo suldaankii oo soo celi markii la yiri steerinka ku dhago rabay inuu soo celiyo xawaarihiisa gaariga يعني زايد مو دايريو oo sidii hore uma socono laakiin hadana si yara qabow kuma socono marka loo eego sidii marka hore u soconay waa ka yar hooseena xawaar ahaan laakiin wili xawaari uu ugu jira kadib markii arkay uu soo celinayo waxa ii soo baxday qiyaasteeda hadii gaariga steerinkiisa uu suldaanka soo celiyo inuu rogman karo xilligaas oo kale waxa fudud in la sii daayo laamiga ka baxay يعني أما جيتها سوء علي أما حالته بكدوناني لكن دي جاري حوالات كل سؤال مرة سوء عليه وسرق جاي مركز جعمي سلطان كأجي يودد ماشي اللي مرة وحيسه بعدين وسرق دونه وان حي مركز هالمر وحلسه بودي هالكلمة وأصله وحيابية أكوب بعد كمته حسبنا الله ونعم الوكيل عليه هذا أقيلي طبعا لما جعنا مركز حسرتي هالك مدحة كدبنا كرسي جوري يا سامح ولا قله وحصل يعني وسكنسا قارق إنه دعاء إيه سورتي حسبنا الله داي جميع ما وإله يعني قدر إلهي ومقطع باش هذا ساس تمر ماشي مدح ولسي قلاية الرقم شدي كواد وسير رقم أنا قارق أمير دبور سومي وأمير بالي أمير كأجتي والرقم ذي مركل الرقم ذي إلا أفرجر هذه تقريبا مركي لفيري قابته رقم شدي وكسب بالله علامة دي أبوك إلا ما شو تجي أفرج عمل الرقم كده بعد ويستجاري أنا يمرك وحصان ميرابي وميرك يوصل لابتي أنا وجاري ودقشة وبربرسان كل حجره ماذا حمرك كل سوق قاضي جاري كل حجره جاري عدل صار الملان كل جاسر كل جاسر مرايدي وبربرسان سور كيس جاري وطبعا وأكثرنا واي أزو بربر جاري مرايدي سي وحيودن marka qoorta meesha soo marka smiirka soo yeeshay marka hore ana isbaaray dhakan bidix ya dareen la'aan ka dareemay inaan dareen uusan jirin dhakan bidixdan ha waay illa yani ka soo bilow madaxa illa hoos u geey dhakan bidixdan dareen malaha markaas aan iraadna aragtay ma dareemay ina daankayga taabanaa gacantan yani ina soo qaado maani ma soo qaadmayso حدنا واحد رمي إن واحد واعي وسيقول ليجي جم سعن جب مدري كم موضوع إجماع موضوع إلى إجماع دعين إلى إجماع ضدك جاري كل صار الحاجة هذا جاري ضدك صار مركز جاري ده قدي مرايدي كجب سنة ده كسب حي وحاء كمركا ضدك صارنا أفرت يقف ومدول بمال ويال مدول لقيس الشيء مدول لقدم بيا مد نعكل ويالا مد أفرت ذي قف بمال ويالا قف بمال ويالا معناها أنتوا جاري الرجمناية أفرتوا ذي داقدها كبحال داقدها مرايد هراء باور ماشي كبر بطي وفنينا كل جود قف أصول حرنا مجرين وفنينا كل جود مركان لغراب واي وحاسلاه هي مدام مدح ماشي على قرا إيو وحاسوك قبتي مقرنا ساعي كراسي هراء كده واي لكن تيم كي كلا إلى السعودية وكل جود وكدعم wixii ugu horeeyay markii uu soo dhacay wuxuu ahaa meeshii marka shilka ku galana waxay ahayd meel geeri go'ana oo cidla ah oo buurale ah gaariga xataa markuu 4 jeer gudoomiye markii meel gudow ku dhacay laamiga gaariga maraayo ma arki karo gaariga shil ku dhacay cidda ogeyd ma jirto bal dhacday ugu malahan hadii ilaahay subhanahu wa ta'ala anigu san iga badbaadin lahayn oo xaaladeeda ka doonaan lahayd xaaladaas
meesha ayaan ugu cunlahay sababtoo ah meesha meel la degan yahay ma ahayn meel oo waxay ahayd geeri go-ana gawaarida waxay ku marayeen wadada xawaare aada u sarreeya ma garanaysaa yacni xataa markii alaamiga soo istaagay si gurmad a ugu helo tiimkan dhibaatada ay gaartay way ugu adkaatay gawaaridii inaan istaajin karo sababtoo ah wadadaas waa wado nadiif ah gawaaridana xawaare aada u sarreeya ku socdaan waxaa intaas dheer marka qaar waxaa dhacdo dad reer miyi ah in wadada intay soo istaagaan si gawaarida lafti ay weydiistaan ha marka waxaa laga yaabaa gacanta gaarigu tagtay inuu kuu maleeyaba lafti inaa u baahan tahay makuu istaagaya marka haddii qofku qaadiraba uusan yahan markaas 99%. marka dadkii ma caawinin mana caawin karin waxaa tiri wax kaliya ku caawin kartaa waa inaad laamiga istaagtaa ha ilaa ani keligii wax qaban kara malaan anaa gacantan mar dambe ogaan doonaa garabka qaybtiisa dambaa jab yar iga gaaray oo lama kabin xataa dhaqaatiirtu waxay ugu dhaheen cunno badan cun meel adag jiifo way kabmaysaa meeshii jabto way ishaysatay feerahana 2 feera hoos u yara baxay ciidana wax kaleeto oo hor uma baahneen keliya dawooyin yar oo xanuun baabiyaal iyo waxyaabo noocaas leh inaa qaata mooye marka 4 qof marka Cabdikaamilo midkoodna ma nuuxsanayo mana hadlayo mid nuuxsanayo ma jiro mid hadlayo ma jiro laamiga imid gaarigii ugu horeeyay laamiga isku soo gaarnay gaari wuxuu ahaa oo biil ah gacanta u taagay waa qeyliyay liimi istaagay orda lagu dhaafay gaarigii ku xiga wuxuu noqday gaarigeena ciidanka ee saarnaayeen meeqa u dhaxaysa markaa dhacdeen qiyaastii inkastoo ogaan karin xilliga dhacaysaan waa saacada maxay ku beegneed 4 saac iyo 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo ahayd xilliga dhacayna xilligaas ilaahay amarkiisu markii saacada fiiriyay iyo shilka waa is daba saarnaayeen markaa saacada fiiriyay ku leeyahay waxa isku diyaariyay inaa yara gamo saasa ku ogaaday saacada inay 4 saac iyo 7 daqiiqo subaxnimo 10kii subaxnimo waxaa dhacday marka gaariga kugu soo gaariga ciidanka gacanta u taagay asigana sidoo kale orod ugu dhaafay kuma istaagin ilaahay wuxuu qadaray laakiin wiilasha suldaanka yaa staff ahaa oo suldaanka staff ahaa ilaa 12 wiil oo dhan staff ahaa wiil dhiman doono gaariga la saarnaa marka laga reebay inta kale waxay saarnaayeen gaariga Cabdibilah iyaga ay aqoonsaday 1 kiiloomitir ku dhawaad markuu gaariga isii dhaafayo iyo iyagii si ugu qeynlayeen darawalka intay istaajiyeen oo dib igu soo laabtay gaarigaas kii kale oo kasii dambeeyay kuma soo gaarin kii kale this waa ku qeyliyay markay soo laabteen aniga intaysan ilaalin buu ragga u gurmada ku yiri gacantaas aan u hayaa kadibna laamiga dhinaciisa meelaha fariistay wax yar kadib uu kii kale naga daba imaaday markaas Yunis gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Karkar horta waa meed markaas uu dhinsan yahay suldaanka nafa ku jirto laakiin yani neefta ku adag xataa wiilka abtigu uu yahay sidoo kale nafa ku jirto Cabdiweli wiilka kale curadkiisaane asna nafa ku jirta laakiin aad u burbur ninkaas jab badanaa gaaray xataa qori buu watay qorigii xataa indhaha ka galo indhaha ka soo saaray ka watay indhaha ka soo saaray intii indhaha ka mudan aadna uu jajabay marka 4 dhaawac garaab ahaayeen Yunis meedu ahaa 3 kale dhaawac garaab ahaayeen dhaawac waxay ahaayeen aad u liita halis ah meeshan waa geer go'an ku sheegayaan loo gurmad caafimaad xataa ma jiro yani dadkii xataa ciidanka ahaa iyo gaariga kale yani waxaan nagu filin dhacdo lagu dhacday ahayd meeshan waa meel geer go'an xataa in degdeg loo qaado dadkii adkaatay yani dadku waa walaacay dhalinyaradii waa naxeen waxay ku noqotay xaalad adag waxay qaban karaan malahan in xataa yani markiiba ay ka howlgalaan dadkii ay dhaawacyada gawaarida inta saaraan la cararaan way awoodi waayeen daqiiqadeen ugu qaadatay xataa in dhaawacyadii meedkii la soo qaado waqtigan ugu qaadatay dhaawac markaas u gaaray markaad ka waranto xaaladda dhaawaca heerka uu leekaa qof walba wax gaaray dhulka saa kuu sheegay dhul buurale ah oo dhagaxa oo adag uu ahaa haddana meel goda kusii dhacnay sida hadda qiyaasayo aniga gaariga markasta uu isrogo qofa faniinaya gaarigana wuu kasii dul dhacay dadka qaarkood gaarigii qofkii uu faniinaya asoo ku dhacay meel
aan sinan oo dhagaxyo ah haddana waxaa laga yaabaa gaarigii inuu kusii dul dhaco. Marka aaday u burbursanahay ani marka waxyaaba waxaa jiray markii xaaladda ku sugnaayo ugu filneed saas daraadeed waxaa aad isaga ilaalinaya inaan arko dhaawacyadii meedka wejigooda inaan arko furo oo suldaankoo kale meesha ii suuragelin laakiin waxay ii sheegeen yani tiimkii la socday in oo madaxiisa oo saa usoo yaro dhuubmay labada dhinac yani sidii qof ma garanaysaa pressure labada dhinac uu kasoo fuulo kale oo laga garaaco kale. Ii sheeg wiilka yare hadda ilaa hadda xaaladiisa ay adag tahay isbitaalka ku jiro abtigu u ah suldaanka naftirkiisa jug badanaa gaartay jabka jirkiisa kale marka laga soo tago madaxiisa dhowr meel ka jabay ilaa maskaxdiisa ay barartay marka ugu horreysay xataa isbitaalka meel caafimaad oo macquul ah waxaa ugu horreysay garow marka la keenay waxay dhaheen wax ma ka qaban karno maskaxdiisaa bararsan oxygen ku xiran sariir un bay saareen waxay dhaheen waxna ma ka qaban karno halkaas unbu saarnaana ay dhaheen ilaa maskaxdiisa ay ka degto ilaa amar dambe yani. Kamaal dhanka oo carmaa loo celiyey dhaawiciisa laakiin dhaawacii uu dhintay. Suldaanka iyo Cabdiweli iyo meedka Yunis saddexdaas iyo aniga afarteena waxaa noola soo qaaday waaciyi tuulada lahaa noo dhaweyd waaciyi markina la keenay suldaanka marka waaciyu ku dhintay ee nafta ugu baxday markii isbitaalka lasii gelinaya. xataa waxaa dhici karto ma jirto khibrad waxaa dhici karto waxyaabaha geerida suldaanka soo dejiyey marka lasoo qaaday xataa in si qaabaysan aan loo soo qaadin gaariga marka lasoo saaray si qaabaysan aan loo soo saarin qofka waxaa laga yaabaa dhabarka inuu jabay wax lagu qaadi lahaa lama hayo dad caafimaad yaqaana ma qaadeen dadkii waa dhalinyaro ciidan ah iyo dhalinyaro bartikool ka shaqeynaya way aragnimo ma jirto marka qofku waa loogu sii darayaa inta la caawin waa loogu sii darayaa yani qofkii dhaawaca marka yani dhaawac qaabab loo qaaday leedahay qofka weliba gaar ahaan qofka dhabarka jabo kale yani laguma degdegi karo qofka dhaawac waxaa laga yaabaa dhaqaatiirta markii qofka dhaawac ay u yimaadaan booskiisa soo jooga intaan la qaadin ka hor in ay waxyaabaha qaar baaraan neeftiisa oo kale hadduu jab jiro dhabarka hadduu jab jiro lafa halisa halbowla hadduu go-an yani waxyaaba noocaas oo kale ma jirin mana lagu fikiri karin. Xanuun baabi'iyaa u yar dhiig joojin iyo wax lamida yani meel laga heli karo maahan. waaciyaana la keenay marka waaciyana la keenay waxay dhaheen Yunis marka hore uu meyd ahaa suldaankana uu ugu dhintay isna naftu way ka baxday. Cabdiweli oo sidii wili garaab u ah iyo aniga oo dhaawacay fudud yahay wax la sheegay maahan runtii markii raggii la socday xaalkooda ayagu aniga qof dhaawac waxba ma gaarin alxamdulilah ilaah ku maasan ilaahay doorashadiisa waaye anigu dooran. mar kale haddana waxaa leeyahay meeshaan caafimaad yani dawooyin ma lahan in nagala kaxeeya haddana qardhaana la kaxeeyey qardhaana la keenay cirbada xanuun baabi'iyo waxbaa nagu diray haddana Cabdiweli qardho ma lagu hayn karin garowa loo sii gudbiyey marka qardhana la keenay haddana waxaa noola soo sheegay in suldaanka wiilkiisa curadkana uu asna u dhintay dhaawacii markii carme loo qaaday kadib meedkiisa markaasna waxaa layidhi qardhaada keeno marka saasaa waxaa dhacday saddex meed ah saddex dhimashaa waa suldaan Cabdicasiis Maxamed Afguduud wiilkiisa curadka Kamaal Cabdicasiis Afguduud iyo Yunis Cali Afrax oo ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar magaalada Qardho u soconay magaalo madax u ah Karkaar waa gobolka bari markii la kala jaray qayb kamid ah magaaladii Qardho oo waxaana la keenay marka hore ay u diyaarsanaayeen bulshadii joogtay soo dhaweyn musharax madaxweyne in ay soo dhaweeyaan meedkiisa kadibna ay sagootiyaan oo qabrigii ku geeyaan xoolaha tacsiis isku bedeshay xoolaha la qalay qado iyo adduunyo diyaarsaneed ma garanaysaa tiradii dadkii soo dhaweyntii isku diyaariyay waxaa ka badnaaday tirada maqlay dhawaqa geerida aaska soo qaybgalay saddexdoodii meesha lagu aasay. Cabdiweli waxaa loo soo gudbiyey garoweysa ku sheegay halkaasaa caafimaad ahaan loo keenay oo dhaqaatiirta ay waxba kama qaban karno ilaa bararka uu ka degayo kadibna muqdisho loo soo wareejiyey muddo kadib hadda in uu isbitaal ku jiro iyo dameeli caafimaadkiisana rajo laga qabo
laakiin weli si xaaladiisa isaga adag tahay ilaa marka isbitaal ku jira ilaa markii isbitaal ku jira igu maqaalaa marka kulle ilaahi subxaana watacaala qorshihiisa ayaa dhacay annagana qorshaa lahayn hadda waxaa qorsheen ahaa talaadadii oo nagula soo dhaweeyo qardho habeenkii jiifano arbacadii garow nagula soo dhaweeyo garow guri markaas uu ka gatay oo kaambeenka loogu talagalay jiray oo magaalada garow ku yaalay oo weli uusan arkin asii suldaanka haddana asoo arkin le uu dhintay habeenkii aan jiifano subaxda dambe haddana aadna laascaanood danay soo dhaweyn nagula sameeyo kadib garow kusoo laabano kadib ani muqdisho aan soo aado doorashadana waa soo dhaweydba saas waa qorshe u ahaa laakiin si kale dhacday ilaahu naxariisto marka haddaan dib u fiirino marka kaamil xaaladda dhacday jidkaas wax ugu badan ee ka dhaca waa shilalka gaariga aad iyo aad adaana maanta goobjoog ahayo markhaati ka wixii ka dhacayo idin soo gaaray shilalkiioo badan caafimaadkiioo liita oon goobo caafimaad jirin labadaas isku darsoomay aad iyo aad horta wadada ayaan loo inaa aragtan waa filayaa marka laga soo bilaabo boosaaso ilaa iyo garowe intaasaa garanaya waa wado nadiif ah oo liisha ah waa hal wado yar labada gaari markay isdhaafayaan yaa mararka qaar waxaa ka shakinaysaa inay isku dhaceen yani aad isugu soo dhawaanayaan sababtoo ah wadadii aada u yar wadada inteeda badanne dhulka kale way ka sarreysaa mararka qaar waxay keenaysaa wadadaas inay nadiif ahaato in gawaarida xawaare ay ku socdaan in xawaare ay ku socdaanna waxay soo fududeynaysaa in shil u dhaco marka dhibka ugu badan ee xaggaas ka dhasho amni darro kale maahane waa shilalka dadka ay ku dhintaan ee u dhaawacmaan ay u rafaadaan laakiin waxaa la socda shilka arrin kale oo baraarug u baahan in reer puntland ay ka sameeyaan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba arrintaas oo ah caafimaadka qofka markuu shil galo gurmad caafimaad ma heli karo way adag tahay qofka yani waxaa suuragala in shilkaas dhaawacii kasoo gaaray uu ka badbaadi karay laakiin daryeel la-aan iyo dawo la-aan uu dhinto ama daryeel la-aan iyo dawo la-aan gurmad deg deg u helin darteed uu u naafoobo qofkii asoo ka badbaadi kara naafada ama geerida ka badbaadi kara marka xaalad adagoo dhanka caafimaadka xaggaas ka jirto gurmad caafimaad ma jiro dhibka ugu badanna kaas haddii marka shilka markuu dhacay gaariga idinla dhacay adigana aad awood u yeelan lahayn inaad laamiga soo istaagto maxaa dhici lahaa wallaahi ayaan waxaa dhici lahaa yani waxaa ii sawiran inay dhaclayaan wax kasii xun wixii dhacay yani lama arki lahayn soo taada kulaha cadbilihii nala socday yaa xataa anuu taagan ay aqoonsan waaye ordi ugu dhaafay xawaaraha gawaaridii ku socdaa marka loo eego gaarigeenii shilka wuxuu ku dhacay meel god ah meel goduu ku dhacay qof kasta qofkii u suura gashay xataa inuu gaariga arko wuxuu u maleynayaa gaari qadiimi waa hor shil galo u maleynaa soo u burbur marka loo fiiriyo gaari cusubna u ahaa ku cusba markaas degdeg laga soo saaray marka ilaa qardho ay ka tagaan idima ogaan lahayn dadkan ma ogaan lahayn ilaalada idinla socotay iyo ma ogaan lahayn haddana qardho markay tagaan oo nala waayo maxay nagu sifeyn lahayn yani wayna waayeen taleefanadeena way iska dhacayaan tusaale ahaan qaabaynu raadiyaan imeelay raadis ka bilaaba xataa ma garanayaan yani at least waxaa dhici lahayd in uu ilaa maalintaas ilaa habeenkeeda ama eeyaha ay dadka ku cunaan meesha ya ama uun xilli dee waqti dambe ah dadkii la arko oo dadkii dhaawac noqdana dhaawacii ay u dhintaan marka dambe markay gurmad waayaan iyo caafimaad cid u fidiso iyo cid usoo gargaartaba markaad qiimayso marka laamiga istaagto meeshaas maba la arki lahaynba haddii aan adiga soo istaagi lahayn may abadan lama arki lahayn cid arki lahayd malahan gaariga godow ku dhacay intiisa sare waxaa laga yaabaa qofka gaari saaran ee laamiga maraayo intiisa sare gaarigii inay aragto intiisa sare markay aragtana waa un gaari burbursan oo ku jiro ma garanaysaa meel god ah wuxuu qofka sawiranaya ama qiyaasaya in shilkaas uu yahay shil waa hore dhacay oo shil cusub uusan ahayn adi marka xaaladaada caafimaadka ka waran shilkaa kadib wax dhaktara ma tagtay xusuustaada ka waran hurdaada ka waran والله أنا حالتي عافماد الحمد لله إلهي ويقر قاري جوكتي إيقارتي إيو قربكا أكو شاقي جابكي ريقي سو قاري فيرا مركا لغو سوتو وحكا لو ديقو يسو قاري مجرن سمركي عافماد وحاتي إسكانا إسار جيركي قردن وحكا لو بروبلام ليقي مشيين لكن كله إن جوك إجرتو وآمين سنة هاي إلهي سبحانه وتعالى
yani hanoo boogadhayo. waxyaabihii cajiibka waxaa ka mid ahaa waalidku moogtahay wuu ka duwan yahay bulshada kale. aniga hooyaday markaan la soo xiriiray oo shilkii u sheegay, horta marka hore anaa la soo xiriiray, waxaa ka baqay in marka shilka uu dhacay internetka ay ka aragto gaarigii burbursanaa iyo dadkii saarnaa magacyadoodii ay qaraacanto, maadaama dhiikar iyo sokor iyo waxay qabtay. marka isla markiiba dadka ugu horreeya wacay ka mid ahayd, anaa wacay oo u sheegay waxa ku shila galnay, gaarigeena la gadoomay, ani waa caafimaad qabaa, ninkii odagahana waa dhintay. markaasaa gaarigii intii soo artay dib ii soo wacday, markaas waxay walaal Cabdikaamil oo gaarigii ma saarneyd? haa. haye dhiig iyo jirkaaga wax maya, dhiigga dhan meegay maana ku garaafa mali. candhuuftaada dhiig ma ku aragtay? walaal maya. dhiig ma tagtay? maya. gaariga ma saarneyd? hooyo wax ii sheeg, waxba iga qarnaysaa. yani way aamini weysay. maxaa lama gaarigaas qof saarnaa la aamino waan korkiisa xagtin gaarin. haa, waxna ima gaarin, way aamini weysay. video kala habeenkii ka wacay, video ka hooy ma ii jeedaa inaa soco kale mu jeedaa, intay xagga dhig mobilkii waa sii socdaa, waa soo socdaa. haa, waa u jeedaa, maasha Allah, alxamdulilah, waa ilaahay ku badbaadiyey. haddana su-aashii mar walba gocasha ku jirto waxaa leedahay hadda maxaa dareemaysaa? feeraha wax ma ka dareemaya in gocasha ku jirto gudaha ka burburay. haa, runtii laptopka awatane haddaa aragtid siduu u burburo waa yaabaysaa. marka laptopka saaladaas saas u burburtay, qofka bini aadamkana iska garan kartaa xaalkiisa. laakiin haddana ilaah subxaana watacaala inuu igu ammaansaday yaa ogaay. awoodda ilaah ogaatay maanta. yaxaas nebi ambiyada ka mid a, yaxaasaa laqay uu ku badbaaday. madowgii habeenka, madowgii badda, lagu daray madow kale oo haddana caloosha intaasoo mugdiye ah asuu ku jiro, ilaahay ku badbaadiyey. moogtahay badbaadadaasna wuxuu ku helay waxay ahayd ilaahay ku xirnaa tasbiixdii. taas oo kale ana isleeyahay ilaahay wuu kugu badbaadiyey, ilaahna ku mahadsan ayaan la. runtii taariikh waxay ahayd cajiiba, wax badan nolosheeda ka bedeshay, wax badan hab fikirkeyga ka bedeshay, oo ah diiniyan iyo maadiyan dhan walbaba. yani xaalad yaqiin ah yaa meesha ku korortay, ay korortay. anoo marka hore qof muslim oo iimaan la ahaa, haddana wuu ziyaaday. awood ilaah ogaaday intay laagtay. ilaahi subxaana watacaala inuu gaarigii isaaray ayuu igu badbaadiyey. waxaa jira wiil saaxiibaan cabdirasaaq famos la yihahdo oo xogeen u ahaa allah naxariisto musharaxa. famos markii hore gaarigan musharaxa inaan wada raacno qorshe ahaa, ilaa asina xogeen waa kama hari jirin. kadibna wuxuu yiri niyo gaarigan waa badantiine kaasaa firaaqaha soo raaca xagga ku haray. marka waxaa ku yidhahdaa ilaahay subxaana watacaala awooddiisa adigana wuxuu kuugu badbaadiyey in gaarigaba uu ku saarin, anna wuxuu igu badbaadiyey gaariga dhexdiisa. intuu gaariga i saaray uu gaariga gudihiisa igu badbaadiyey. ilaah ku sacab goglay. ilaah ku sacab goglay. aad u mahadsan tahay. wariye Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa, kana sheekeynaya Allah u naxariistee qoyskii la socday iyo dadkii kale wehliyey. Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Puntland. Afgaduud waxaa la geeriyooday wiil uu dhalay, wiil uu abti u yahay oo dhaawaca weli, oo xaaladiisa caafimaad la sheegayo inuu weli koomo ku jiro. waxaa kaloo dhintay nin mas-uul ahaa isna oo kamid ah mas-uuliyiintii gobolka bari ama gobolka Karkaar. Allah u naxariistee Yunis. guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Kaamil waa kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ah walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. intaanu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgala. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. ujeedkeenu waa kor u qaadida wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. mahadsanid.